jamciyadda raacmaal khayriya iyadoo oo mar walba ka duulaysa baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaamada abaartu hayso waxay aroryadii hore ee saaka u bixeen deegaanka garabiis oo ka tirsan degmada farweyne waxaanay gaarsiiyeen deeqo booyada biyaha iyadoo ay ka jirto deegaankaasi xaalad abaareed oo aad u baahsan isla markaasina ay ugu dartay biyo la'aan waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jamciyadda raacmaal khayriya sheekh abdalle maxamed ibraahim waxaan u soo baxnay kolay sida caadada noo ahayd in loo soo gurmado dadkan haddii la idmayo biyo la'aanta iyo baadla'aantu hayso marka kolay waxaan usoo baxnay maanta hawdkan usoo baxnay waxaan usoo baxnay garabis oona horeyna u nimid meeshan kolay biyo la'aanba ka taagan waxaan ugu talagalay maanta in halkan 10 booyood inay halkan yimaadaan oo dadka lagu waraabiyo waayo garabis waa meel badan oo abaar fara badan inay hayso waxaan u dooranay inaanu haddii la idmo ku soo noqono oo dadku haddii maanta loo shubo oo laba cisho ay biyo hayaan biyo kale ma hayaan marka waxaan u baahanahay si degdega in loo maalin walba ama saddex cisho maalinba loo shubo biyaha biyahan maanta haddii la idmo halkan ku shubayno dumar khayr badan oo ilaahay u helo khayr ah ayaa soo bixiyey oo degan alcayn degan oo ku deeqay inay dadka waraabiyaan markii koowaad maaha markii labaad maaha markii saddexaad ayay soo direen waxay aada u jeclaadeen in dadka biyaha loo dhaamiyo waxaan leenahay halkii ay ka soo saarteen dumarka reer alcayn waxaanan jazaakum allahu khayran aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay magaalooyin kale ha ku dadaan dumarka ehel khayrka intii soo ururiyeen soo diray waxaan leenahay magaalooyinka imaaraadka ha lagu wada dada dhammaanteed gudaha dibadba waxaanu ku jirnaa ayaamka u adkaabaynu ku jirnaa ee kaliishaynu ku jirnaa waxaan leenahay dadka loo soo gurmado baaqan jeedinaya waxa weeye waan ku celcelinayaa jamciyadda raxma waxay u taagan tahay in ay mar walba u adeegto dadkeeda u adeegto waxaan leeyahay oon dadka ugu baaqayaa walaalayaal xilli adag baynu ku jirnaa dadka haddii la idmaayo ehel khayrka waxaan ugu baaqayaa gudaya dibadba in dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan dhinacooda waxaa soo dhaweeyey deeqdani biyaha ee la gaarsiiyey deegaankaasi odayaasha deegaanka garabiis oo aada ugu mahadnaqay jimciyadda raxmaal khayriya biyaha maanta ayaa ugu horreeya dad iyo xoolaba waanu jileenay xoolihii ma hayaan waxay cunaan dadkii wuxuu cuno ma hayo biyahana loo keenay wax lagu karsado dadka qaarkii ma helayo marka aad iyo aad waxaanu u mahadsannaa biyaha maanta horta waanu idinku mahadinaynaa ciddii noo keentayba ilaahay khayrka ha siiyo halkan waxaanu ku taagannahay booyado badan waxaa wada sheekh cabdalle waxaa soo bixiyey baa lay dumarka alcayn way mahadsan yihiin ayagana waxaanu ilaahay ugu baryaynaa halkay ka soo saareen wax khayr qaba ilaahay inuu geliyo ilaahay cimriga ugu dheereeyo ilaahay caafimaadka ugu siyaadiyo kol hadday dadkoodii bakhteeyay soo xusuustaan iyagoo habla'aanba dumarba ah yaa annana ducadaasi ayaanu u diraynaa ilaahay u weydiinaynaa horta dadka noo keenay biyahan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ilaahayna meesha ay ka soo saareen wax khayr qaba ilaahay ha ugu bedelo sheekh cabdallana aad iyo aad buu mahadsan yahay intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaabatay qaybinta biyaha isla markaasina waxaa goobta yimid markiiba xoolaha oo aan in muddo ah arag wax biyaha iyadoo ay xagga biyaha ka siman yihiin xoolaha iyo dadkuba isla markaasina goobtaasi ay ka wada cabayeen qaar ka mid a dadka iyagoo wakhti xaadirkaasi la joogay xoolaha ee keenay baraagahan kala duwan si ay uga waraabiyaan ayaa nooga warbixiyey xaaladda abaareed ee kala duwan ee haysa deegaankaasi iyo biyo la'aanta ka jirta dameerahaas maanta wallahi waxay cabbaan ma yahayn iyo dadkaasi booyada uun booyada noo ima jirtay sidaasaan imika ku fiicanna haddaan maanta deegaankaa biyaha loo keenin dad iyo xoolaba waa la basayn dad iyo xoolaba waa la basayay waanu idinku faraxnay ciddii noo sidax waan ku faraxnay biyahaas waan ku faraxnay ilaahay dumarka caafimaad ha siiyey ninkana caafimaad hayda siiyey ilahay inaad lahaydin barakeeyo alraxma alkhayriya mahad baanu aad iyo aad ugu celinayna waa khadar maxamed maxamuud khadar quule warbaahinta qaranka somalilan deegaanka garabiis oo ka tirsan degmada farweyne